madaxtooyada maamul goboleedka jubbaland ayaa si kulul uga hadashay xarig shalay magaalada garbahaare ee gobolka gedo loogu geystay guddoomiyihii degmada garbahaare ee gobolkaasi iimaan cadow kaarshe, kaasoo la sheegay in isagoo gacmaha ka jeebaysan loo duuliyey magaalada muqdisho. arrintan ayaa imaaneysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee magaalada garbahaare ay ku sugnaayeen saraakiil ka amar qaata madaxtooyada soomaaliya oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka gedo macalimu iyo saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka gedo ee ka amar qaata dowladda federaalka ee soomaaliya. madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada kismaayo ayaa arrintaasi ku tilmaamay falaf duub ah, isagoo ka digay inay dhibaato horseedo. waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe soomaaliya hay-addeeda nabadsugidda ay waayadan badhacdooyin saxiixa ka waday gobolka gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha iyo inay soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba kadib markay go-aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jira gobolka gedo ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka soomaaliyeed abaabulay dhisay, gobolka ka howlgelayay, cadowga la dagaalamayay, sharciga gacan siinayay, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalka ka dhisnaa. In badan baan ka hadalnay, caalamka ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlgoleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. dhacdadaas waa sii socotaa. waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka gedo garbaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xoriyaddana looga qaaday. ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darra ah oo sharci darra ah oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto, haddii dalkii buu kula leeyahay, maalintiisuu ka beegsanayaa, wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa. maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland oo sidoo kale ka hadlay fatahaado ee webiyada jubba iyo daawo ka geysteen qaybo ka tirsan gobolka gedo ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay inaan gargaar loo fidinin deegaanadaasi. waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira. webiyadii jubba iyo daawo labadaba waa fatahayaan. maanta ugu dambeysay degmada doolow, degmooyinka baar dheera iyo luuq iyo buur dhuuba iyo horibay ugu jirtay, cudur baa jira. sideen isu kaashannaa fatahaadahaas? sideen ummadda iyada ugu badbaadinnaa khasaaraha noo geysanaya? cudurka sideen iskaga ilaalinnaa? cadowgii nabadda iyo nolosha loo diido noo dhex fadhiyey sideen iskaga ilaalinnaa? arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah ayaa xasoo kacayo cudurrada jiro. ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in laiska kaashado arrimahaasna si deg deg wax looga qabto baana la kabaryaynaa. annaga waxaa noo qorshaysnayd maalinta beritada inaan diyaarad u duulino garbaarey deeq looga hortegayo cudurka koronaha waddo degmooyinka aan geyno. codkaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan oo xalay hadalkaasi ka sheegay magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland. haddii aad ku cusub tahay fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. sheer dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada. haddii aad faallo qabtana komantiga hoose noogu soo gudbi.